La taliyaha wasiirka dalxiiska iyo arrimaha bulshada Soomaaliland mudane Sakariye Xasan Aadan ayaa iska casilay xilkaasi isagoo sheegay inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee wadani. Waxaanu yidhi aan ka cadeeyo ama kaga dhawaaqo inaan iska casilay gebi ahaanba xilka aanu hayay wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska jamhuuriyadda Soomaaliland. Xilkaas oo ahaa la taliyaha arrimaha bulshada ee wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska mudane Khadar Xaaji Yuusuf waanu ahaa la taliyaha arrimaha bulshada ee wasiirka. Waxaan markii wasaaraddu gebi ahaanba ka leexatay marinkii iyo waddadii madaxweynaha qaranka ugu talagalay inay ku shaqeyso ayna noqotay goob loogu ololeeyo ama loogu adeego nigi kulmiyaha cusub oo qarankan xajimo badan iyo dhaawacyo badan inuu gaarsiiyo mooyaane aanan ka arag wax horumar ah inuu kasoo socdo ama uu kasoo jeedo. Waxaan goostay maadaama dhalinyaradii reer Soomaaliland ay isugu tageen xisbiga isbeddeldoonka rajada shacabka ee wadani inaan ka mid noqdo kuwa isbeddel dhaliyayaasha xisbiga tegi doona ee isbeddelka hogaamin doona oo aanay jirin sabab aan uga simid ahaado xisbiga kulmiye ee ay barinsadeen odayaasha ku qarweeya qabyaaladda iyo xamaasadda iyo kala qoqobka bulshooyinka reer Soomaaliland. Waxaan rabaa inaan hal fariin u diro dhalinyarada reer Soomaaliland. Waxaan leeyahay waxa keliyan kala dooranaynaa waa kuma ku habboon qarankan in madaxweyne uu noqdo shanta sano ee soo socda ama uu ina hogaamiyo ee ma aha waxaynu kala dooranaynaa wax kale. Geesta kale waxa uga mahad celiyey iscasilaadaasi isla markaasina uu ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee wadani guddoomiye ku-xigeenka kaambeynka dhalinyarada ee xisbiga wadani mudane Axmed Xiis Cabdi. Sakariyana waan ku soo dhaweynaa dhalinyarta kale waxaanu leenahay muddada ka hadhay qayb baad ka haydeene kusoo dhiirada aad baad Maxamed Siciid Gaxnoog telefishinka caalamiga RTN magaalada Burco.